oo countiga uu aruuriyey baa laga cunay oo countigii laga qaatay. Labo, tan saddexaad baa waxay tahay, waxay tiri nin aniga u malayna nin Soomaali ah oo sharaf leh oo dowladda Soomaali u shaqeeyo oo liraad Greedy bay tiri xabad madaxa iga qabtay oo markii codkan laga duwayay codkan rabina u daaro waxay tiri xabad ma madaxa laga hayo. Aniga taas ma aaminsani gabadha walaasha day aamino is adiga qusa qasaar runtaa gabaa ma ogti. Intaas nooga jawaab, inta kale ta markaas sii wad sababtoo ah intaas markaa nooga jawaabtid aan wax kale sii wadan kartaa. Horta saddex qodob waa ka hadashay. Qodob waxaa tiri markaa beedhow imaado waa lii tuturay. Ha, muhiimadda ugu weyneyd oo gabadha ku timaadana inaad noo sheegtid waa maxay halkaas aga soo baxday ee u timaaday ayada xataa si fiican noogama qixin. Ma TikTok bay ahayd, ma guur bay ahayd? Adiga saarta u jawaabka su-aasha saarta ma ka leexan kartaa adiga kusa saar ragannimadaada. Ma waxaan ka leexanaa, ma jirto. Saddex su-aal ay weydiin, saddex su-aal oo saxa waay, saddex su-aal oo mudan in laga jawaabo waay. Ani waxaan ka leexanaa, ma jirto. Sababta qofku wax ka leexan karaa markuu wax karanayo. Absolutely. Horta qodob waxaa tiri tan waxaan ka bilaabaa Greedy qori uu qabtay. Aa ka bilaabaa. Horta alxamdulillah ilaahay mahadiis Greedy haweenkii anaga aan tageynay oo aan tageynay gabadha aan u tageynay horta Greedy mabna la soconinba oo waxaan ku soconay aniga laba wiil abti u ahay iyo maxaa la dhihi jiray guriga ayada ay joogtaan guri gabdha ay joogaan ahayd gabdhihiina way joogaan oo ma dhiman kasoo qaad tusaale ku siinaa magaciisiyo hadalkaas waxaan kaa dhahay ku sheegaa qof kasta soo halkan ku jira caqli u leeyahay maymuun maalinta imaatay oo hadda halkan ay imaatay beedhowo hore waxay ugu noqotay magaalada Muqdisho isla oo saacada gudaheed dib ugu laabatay saacada hata 24 hours gudahood ma joogin 24 hours graaf hata adiga markii korubood waxay joogtay 10 house kamid ay joogtay habeenkii oo markii lagu daray ilaa waayay uu ka baryay ilaa maalintii oo 5 saac ay imaatay ilaa inta halahaas ay joogtay wax yar oo joogtay tusaale ku siinaa marka baymuun waxay magaalada Muqdisho ku laabatay almost waxay ku laabatay adiga muddo 15 maalin ka hore waxay ku laabatay magaalada Muqdisho ama adiga 13 maalin iska dhe maymuun hadii qof qori uu ku qabtay ama joojub la dhahay xaalad hadda aad sheegaysaa lagu joojubay oo guri intii la imaaday qori madax lagu qabtay tusaale ku siinaa maymuun way laabatay magaalada Muqdisho ku laabatay ani Muqdisho maan joogaa Greedy Muqdisho ma joogaa maymuun inta ani hadlin oo xaaladda anoo caaynin aflagaadeynin wax sheegin keliya ka hadlay xaaladii shalay Soomaalida ay sugayeen gabadhii ay guurka ka sugayeen aan rabi inaan macnaha ay sugayeen inay ani guursado maadaama aan dhahay gabadhii xaaladdeeda sasa marti beedhow imaatay xaaladdaasan ku baxday aan dhahay kadib maxay u hadashay maymuun oo hadalkan keenay maxay day maadaama la jujubay oo dib loo geystay Muqdishadii ayada ay ku dhalatay oo Muqdishadii ay ka imaatay dib ugu noqotay be before aan inaan hadlin ka hor maxay iyadu hadli weyda u dhiibayso ninka Nuur ayaan u tagay xaaladdaas inuu soo sameeyay dhibaatada saliigeys maxay horta iyadu u dhiibayso taas waa question ummada Soomaaliyeed idinka idin deena taas meesha kaga baxay qof kasto caqli leh waa tan Greedy aan ka hadlay ma su'aal aan wataa ay su'aal waxa waa in codka intaada duubin adiga ayadu waxba markaas caadi isku heedeen Soomaaha sababta codka ay ku imaataan rabaa horta qof kasto halkan ku jira idinka inaan ka jaahil bihi taas aan ku darsanaa inaan ku badbootiyo ma rabi ninka la yiraahdo magacis muxuu ahaa maxkamada meeshaan maya kasoo qaadataa inaad saxiifi tahay oo aniga awareys iyo qaadis kasoo qaadataa caadi waa normal waay sababta dadku waxay rabaan inay ogaadaan sababta codka keenta idin sheegaya gabadhaan markii anaga aan wada tagnay gurigii ayda ay joogtay gabdhaha ay la joogtay markaan tagnay oo gabadhii anaga kulligeen fadhiga aan wada imaanay oo wax hadal ay diiday inay wax dhan sheegto oo ay diiday yacni wax dhan inay ka hadasho ay diiday anaa dhahay saaxiibyaalow anaa la hadlay gabadhe gabdhihiina macala wax dhan qolka fadhiga iga baxa anaa maymuun la hadlay kulligeen la hadlaa recording markaas markii dadkii kale dhan meesha ay joogtay wariyay wiilka saxaafiga ahaa macala dhalinyartii anii la socotay abtiga oo ahaa iyo gabdhihii kale meesha joogeen guriga lahaayeen dhan markay warka diiday oo sababta u bixis sheeg dhib maa lagu geysto oo nag wax xalliimin geysan waa baxa dhees sababta berri markii dadkii intaas hadal ay diido gabadhaan isla saacadan go'aan ka qaadatay berri markii ay baxdo oo Muqdisho aad fiiriya intaan qolka ku jirnay inta qolku jiro recording caadiga wuu shidnaa sababta uu shidnaa waxay tahay qolkaas Nuur yaani ayadu waxa aadhow macnaha fadhi waa horta albaabkan waa furan yahay baab mixirno qolka caadiga waa laakiin bas dadkii gudaha ku jireen maadaama hadalkeen uu noo qarsoomo ahaan horta banaanka usoo baxay maahe maxaa la jiray intaas kadib recording wuxuu ku imaaday maadaama dadkii dhan ay ka diiday wax hadal ah yacni cid la hadashay ciddiiga la hadashay ay leedahay war afka ay goosanayso xitaa dagaal ay u ognayd markaas waqti xaadirkaas
markaas recording shitay waxa record ugu shitay waxa u baxayso qofta ay u maayso ay u baxayso magaalada Muqdisho ay waadayso in wax loo dhiman in ay iid cadeeso oo macnaheeyaa anoo caadi inaan dareensiin in recording ishiday telefoonada dhan agteeda yaaleen anna telefoonka recording kishnaayo so recording la shitay agteeda imaaday hadalka su'aalaha meesha waxa lagu dhimay walaalay hadhow meesha markii dadka inta maymuun bay dhawaa imaatay meeshii la rabay inaan ku guursado ama mustaqbal guu waxaan ka wada hadalno Muqdisho ku laawatay gabadhii Nuur uu soo xumay soo lama dhahay ama hadhow ada meel la soo fariisan karo waali xumay sidii haddo kale hadaanan recording ka sidan leen inta anaga wada hadlaynay waa adi 10 minutes ahaana wada hadlin 10 daqiiqo aan dadka kaga dambeeyay 10 kaas daqiiqo sababta recording aan u shidan waxay tahay maadaama go'aan ma umaleynay taas uma umaleynay gariidii uu joogaa gariidii waa joogaa baa dhow joogaa laakiin haddii lama joogo shaqo ku jira okay shaqo ku jira ana marka tan gariidin ma aaminsan laakiin gabadhaan wax walba ee tiraahdo anaga ma joogna aniga gabadhaan ma joogin adiga laakiin meesha aad joogtay gabar aniga horta sidaba u cal dhulahay walaashay waaye hooyaday waaye way dhashay waa qaba inta salkaas adiga sidoo kale to ma qabti wax ma qabti saan ku ogahay waxaan ku wadiinaa waxay tahay markay timaaday gabadhaan meel ma u haysay su'aashas noogu jawaabto kala tan ku wadiinaa walaalow meel ma u haysay maayo meel baa la dhigay meel baa la dhigay gabadhaan loo geeyay waa ogahay waxaan rabaa dadkan inay ogaadaan su'aasha sababta hadalku isku noqdo ogtiina oo maleenaya okay maya meel baa la dhigay gabadhaan loo geeyay ha meel baa la dhigay gabadhaan loo geeyay waxa ka jawaab okay waxay tiraayda markaas aan meel la raadinay okay meel waa u dajisay meel u heesay sharaf iyo wanaag waa u jeedaa taas aa gabadha adiga gabadha u geysay second gabadha lacag ee leedahay oo loo aruriyo $1,000 ama ka qaadato oo biin lambarkeeda wixii ka qaadato waxa ka raba waxaad ayadu rabaa inaad dib ugu noqotaan haday macquul tahay in screenshot ka soo qaado lacagta ayadu u soo gashay baybalkeeda in screenshot laga soo qaado taas macna kala bixin leh dadku sababtoo ah aan screenshot ahaaya oo lacagta withdraw markii lagu sameeyay screenshot ahaaya ayadana waxaan ka rabaa in ay soo bandhigto lacagta hada ay sheegtay baybalkeeda xitaa haday ku soo dhacday lacagtaas wallahi oo billahi oo tallaahi waxaan sheegay ma aragtay oon ka hadlay dhan ma aragtay wallahi xabad ma ka jirto baybalkeeda $1,000 sheegtay xitaa $500 haday ku soo dhacday ma aragtay $500 kamid haday ku soo dhacday wallahi aydan dhahay waxaan sheegay maymuun waxa sheegtay dhan waa ku sameeyay okay haddii $500 kamid ay ku soo dhacday waya dadkan u jeedaan anaga waxa cadeynayna kali waxa sheegtay in contradiction ku sameysaa rabaa aad tiraad waxa sama dhicin waana ku aaminay waana ku tan ugu dambeysa waxay tahay waxay tiri in qoriba madaxa laga qabtay taasna waa ka hadashay intaas arbina ku wadiyo wixii kale taa ku darsanaysna ku darso ka musaaya intaas arbina ku wadiyo amas ha marka ha okay waa maasantahay marka ejo horta aad maasantahay amish adno maasantahay asxaab talkan ku jirtuna maasiin horta aniga inaan haddii gudib inaan TikTok imaado maymuuna san ahayd iyo kana ahayd inaan wax ka jawaab maro waxaan rajaynayaa wax kasto jiro inaan live kan ku soo galgabeeyo mana doonay qof dumara wax walba sheegto inaan halkaas de aan soo dhaho saana ahayd iyo kana ahayd iyo kana ahayd fiiri maymuun waxa li soo diray aniga waxyaabo badan haddii luuqay ku jiro maymuun wallahi oo billahi oo talaa hadaan banaanka keeno ayaduna ceeb u ah arintuna fiiri ya tusmaya tusaala idin siinaa macnaha ma sameynayo mana awoodo inaan sameeyo waxyaabo badan oo ayaduna ceeb u ah isla markiiba daqiiqada gudaheeda ma aqaan xitaa dadka qaabka ay ugu shaqeynayaan markiiba luuqyada lagu soo wada diray hadaan rabo inaan markaan muqaalada ka hadlayn 28 daqiiqo muqaalka markaa duwayna waa hay waxa soo dhan yaani luuqayga ku jireen yaani qaar waa hay qaar kamida oo horey liigu sheegay la gabadhan saan waaye oo na aqrisan waa liiga gabadha haday waxay doontaa aad gabadha caawinaa shalay way ooynaysay at least oo inta shalay ayda ay ooynaysan ka jawaab aan u dhahayo ah horta maxaa li jiray aan qofka saasa ugu jawaabay marka maanta muhiimada la rabaa mudda in laga hadlo muhiimada maymuun haday run sheegayso horta arinta baybalka iyo lacag wax qarsoomay baybal ma qarsoomay wax soo dhacay ma qarsoomay wax qarsoomay miya baybal wuxuu withdraw laga dhahay ma qarsoomayo wuxuu ku fadhan ma qarsoomay taasoorun waxa idan leeyahay duhur waaye duhur aad la jooga casr ilaahay ima gaarsiyo hadii ma imaan fiiri ya tusaale insina waa caadi normal waa fiiri casrka ilaahay ima gaarsiyo hadii ma imaan ay macnaha hadii baybalkeeda ay withdraw lacagta iska dhaaf hadii hata $500 kamida hata TikTok uu ku soo dhacay ma aqaan hadda hal yaro live ay ku jirtay mashiiga hadii wax loo dirdiray laakiin lacagta TikTok geeda ku soo dhacday hata haday gaarto 500 bas $500 bas la haday gaarto ana been loo ah ana been sheegay mid kale maymuun dhac hadii la maanta hadii dhac loo ana dhacan sababtoo ah maymuun lacagta ku imaatay
لعقتي أيد أنت مقدس جوكتي وح أي معناها استعمالي سي أنا أنت كدراي أنا أق إن ضد مسكينة ما أنت وش غيناي وح ير أو معناها ما أنت أني أن هلو أما ميل هاي يصير عم مشار أنا أو هلا ميمون والله بلا وطلع ما أنت أصبر الله وقت ما أنت أصل هذا يعني ميمون حتى وحن كدفاع يعني كامير كل إيمان وحص أبانا وحن وصنع إسبتال أو صنع ميمون ناقة قومي أنا ما قوم مدير كل معيدة يوقف بكرتنا أنا ميمون جرسدو محوجة أقول لنا ميمون أنا محوجة يقول هذا نعم هدي أنا أقول عد أي عد أنا دون أقول سكرة لا ميمون أنا أي اسمه قبين اسمه جورسون ميل اسمه ميرسون ساس أي تهانا جبر سو ماله تهانا وهو عاوي قال إذا يربتين يكلا كعصب سد أي الشيء صوت عن قرشي يقول قرشها بيدا وإلى هتكون مشين هذا وحتى قرشها بيدا وما تمحوي كذا مجيبه من تاس قرشها بيدا وما تي وحلم بون كيدنا كود هذا لنا أرنت جورك ما دام فرصة أن وهلن إن مقدش بمرة كنا جادو أرنت جورك يوحول بأننا إن إسفهان إسفه إنه قال دين أهور مرسته ما مركز تيك توك جدا ويحير بتاع الضوته أنت يجوكتن عن كود هذا لنا أسكوفة إن أرنت جورك هذا أسكوفة إنه مدرس مالي دنا وصبنا صوبتا ميمون ما هوي أبو ما أنت إشي كرت أيدي كرت هوي ذي أبي هبل يهبل واي أرض يقدون أيدي كرت أجرت سيأتي شيء تعيد لأن هوي أبو ملي صح وارن هدي هوي أبو إن العدو البؤو سوماليا هوي أبو هدي ما أنت أنا أنا روحمان أنا ربنا ميمون شلي مركان كياني مع اللي يجري بيدو هوتيل أنا أنجوجو أما جوري أنا أنجوجن جين لها لكن أنت واسكيلا لي هذا مو واحد يكرت نورا كوفس إيجستي مو واحد يكرت نورا جلدري إيجست ما هي وهي سنكرت واحد وهي سنكرت موجود تبع حشر الله واحد وهي سنكرت ما أنت ميمون أنا يقال هاللي كرت مجرت أرين العقد سومان وحتى هاسك يجي بقى ويا ميمون بيبل كذا جلا أما إذن هلا بيبل كميمون هلا جلا سكريشوت هلا سوق هذا بالانس كذا والعقد ودرول الله هنا سكريشوت هلا سوق هذا هدي شيلن هذا أنا أنشأ جاي معناها هدي أي جارتو العقدس والعقد ودرول الله هدي أنتس أي جارتو والله أو بالله أو طلع أنا بقى إذا شيلن العقد قفكي ودرول هاي وجوجا مع اللي يجري حالد أي واحد أيد ويا لسعته عدد كأيد أي دوب تيكوي أنا أسودو ماشي كجران حتى إسكرين شو كأنا أوقع هذا أيد أيد أودر واتس أب كيدو كجران حصادرت هدرون شو كأنه وهاي دارو هدرت أنت واسو صار كره العقد ودرول الله أنت واسو نك اللي يرى نورو إن إرجان أما صح أما غلط يقوله جواد مركز نن صاحب كا هذه كلها مرت أفكار كمان مال حاشا لله شرفة كلها تاس نن صاحب كا إنه أنتو جواد صوفر يستو مايك سوق تو وح قرض كشيبو أما حما ضو أما حمان مكرة عسنتا مكرة عسني نين كسوفر يستي أو جواد وح خلط كشيبو وغريدي وغريدي جواد قات إنه أنت أنا كو شيء مركز غريدي هذا الكوكا علي سوق قرض جريدة هذا الكوكا هاللي هذا الكوكا هذا الكوكا هاللي أوكي وفهم معنى مكرع سنة مكرع سنة هذا الكوكا ذات كان ذات بقى كجر ماشا أوكي هذا الكوكا دوت إنك لبدلان دي درحي أنا أوكي أنا أفقا كسو الشيقين قورا عينين إن هذا وحقال أفقا عن كأمقلين وافر سبيدي ذي هذا أذيقا ما أنت نين رقع التحي أقلي والا ذا مسخنا والا ذا ندوقنا كوكوما يقاني قوادنا مركا إن انت لغسوا هالله أولي لقاد بيعنتئي سان بيعنتئي سان بيعنتئي مقالد بقى أمو مقالد معه تاس من كودينا ولا لو انت اسئل الجواب أكاوي الجواب مركا أكاوي الجواب وحاتري نمبا صاحب كاي إنو ميلسو فريستو أو إنو كهال ميمون أو يراهدو ميمون حال دي ساس واي مساحبا ميسوا غلط هورتا ميمون صاحب كيغا شيغيزا حتى قف كستو سوماليد معالا أنيغا إنا ميلسو فريستو عيوها ميمون نان كهالو أما عيبها قبر كستو سوماليد هذا اللي قاله لي إنه حقيقة جروه مركز أو كجواويد هذا السوشيال ميديا إما ذن قلنا نهين أرتوا غلط تاس قبسو مد حكته مد حكته ميمو جريدي هذا الك ميمونا ساسة ما يصير مدهين هذا الكذب هالو لابتو وعود عينين ياخش جوجو وأني صاحب نايسر ما وعرينتا إيش يعني ميمون أنت مقالة مقدسية بيدو إيماني كار وجريد أنا إيش يعني تسألك زينا أنا هذا الكي مكسور حد دري ميمون waxay ku tiri wuxuu dhahay nin sarkaala oo joog yaqshid aw wallahi billahi intu isoo wacay aw wuxuu u dhahay nuuro gabadha gridiyo wiilka adiga kula joog gabadha oo macnaha maxaa la jiri ay isla hadlaan oo hadda xitaa ay u socoto beedha wadartiis ay ugu socoto gabadhaas niyo nin baa qaba ninkaas hal habeen bay la seexatay habeenki labaad guriga min ku soo hoyn sabaradii aan isoo diri taleefan soo qaadanayay telefoon soo qaada video ka san ku daaray ma dhageysanaysaa ama ma dhageysanaysaa dad dhageysanayn ma dhageysanaa.